si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen in ku dhow 30 arday Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay Sali Mall ee degmada Nasir City ee magaalada Qaahira. Xafladda qalinjabinta ahi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Masar, Cabdiqani Maxamed Wacaysa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani, iyo boqolaal ardayda Soomaalida ah. 22 ka mid ah ardayda Soomaalida ahi ayaa ka qalinjabiyey kulliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalkani, halka 7 ka mid ay qaateen shahaadada labaad ee Masarka. Qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay oo aan la kulmay ayaa iiga waramay waxa ay barteen iyo dareenkooda. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdinuur Saciid Jaamac. Waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda Azhar, kulliyadda Shariica wal Qaanuun, qismi Shariica Islaamiya. Runtii wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay, farxad baan dareemayaa. فرحت هذه أدوين. ما قاعد يقول قرحة فرح جامعة الأسر كل الدراسات الثانية قسم علم نفسي. درن كي يقعد المسوي كوي كرر ونهات يأدي هذا يوم فرح سنة هاي. وحنو مهد علنا يا وارد كي يقعد ولا له يقعد يا أصحاب تيدا. حفلة دا قرحة بدنا يجلس وقاعد قاعتي أدي هذا يوم هتسينه. يبدي جن أدي جا يسافر كا. ما قاعد ميل ري حسين حسن صالح. ما يبدأ معي دراسات عليا أما ماستر سلنجا ساو. ماستر هذا معي أو مكال دراسات عليا سلنجا ساو. ولی بعد با معد لیراو جامعه کاهیرو دموکراتیک سنتر اول که برادر استاتیستیکس که یو بپلیشن که ادیه دام فرح سنه درن که کو آنکو او کردم مکه عصر کر معناش عورتی که عصنت سند ور بدال کنی مصر و حقیق لنجبیا طبنان اردی سومالیت و کافل حی جامعه ده ایو معهدیه دسره ودن کنی dalka Masar ayaa ah dal ay wax ka bartaan boqolaal arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay xukuumadda Masarida. Hussein Sahnuni, VOA, Qaahira.